waxa uu daaha ka rogay <muchly> darwiishka inanay cidgaari sheegan karin gudaha somalilan oo ay ahayd taariikh loo sinnaa ninka ugu awooda badan xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdiy ayaa sidan waxa uu ka sheegay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool sida oo kale waxa uu intaasi ku daray <muchly> in taariikhda s n m lafteeda loo siman yahay oo aanay cidgaari sheegan karin ninka aynu ka hadlaynaa waa maxamed kaahin axmed oo ah wasiirka ugu awooda badan xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi waxaana uu saaka daboolka ka qaaday arrimo badan oo qarsoonaa khudbaduu ka jeedinayay sanad guurada sagaal iyo-labaatanaad ee ciidanka qaranka somalilan warbixinteennan ayaynu kusoo koobi doonaa saddex qodob oo aynu si gaara u falaqaynayno maxamed kaahin axmed ayaa saaka booskii madaxweynaha ku jiray magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaana uu ka jeediyey sanadguurada sagaal iyo-labaatanaad ee ciidanka qaranka somalilan khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa isagaoo mudooyinkii ugu dambaysay halkaasi ku sugnaa xasilooni darradii magaalada laas caanoodi xarunta gobolka soolla dejinteeda ka qayb qaadanayay ayaa waxa uu sheegay taariikhda somalilan leedahay inaan la kala sheegan karin ayna ka soo bilaabanto daraawiishta taasi oo ay isaga dad ehelkiisa ahy ka tirsanaayeen oo ay weliba ahaayeen maamulkii sare ee nadaamka hadalkani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo darwiishnimada uu ku calaamadsan yahay deegaan gaara oo ka tirsan somaalilan hase yeeshee in muddo ah oou gaar u ahaa ayaa taariikhdu waxa ay daaha ka rogtay in la wadaleeyahay oo ay ahayd nidaam loo sinaa maxamed kaahin axmed ayaa waxa uu intaasi ku daray in taariikhdii s n m na loo siman yahay oo dadka reer somaalilan aanay kala lahayn maadaama uu dalka dib loogu xuraynayay waana qodobka koowaad ee falaqaynteennu ay ku aadan tahay ninka ugu awooda badan xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi saakana ku jiray booskii madaxweynaha magaalada laas caanood ee xarunta gobolka sool ayaa waxa uu daaha ka rogay inay xukuumaddu ka samaysay dulqaadkii ugu badnaa gobolka sool iyado oo ciidamadu ay soo gelbiyeen caalanka soomaaliya tanina waxa keenay buu yidhi garaadada deegaankaasii oo kala maqnaa iyo sida oo kale sababta ay u kala maqnaayeen oo aan ilaa iyo haddala garanayn waxayna isu yimaadeen sida uu sheegay iyagoo afgaara kala duwan iyo calamo kala duwan sita wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ciidamka qaranka jamhuuriyadda somalilan uu nabadgelyada deegaamadaasi wakhtigan gacanta ku hayo wana qodobka labaad ee falaqaynteennu ay ku aadanayd maxamed kaahin axmed ayaa saaka waxa uu ku jiray booskii madaxweyne muuse biixi cabdi isagoo ciidamada qaranka raxan wasiira ah uu hoggaaminayaa ay salaan si wada jira uga qaateen waxaana uu halkaasi ka jeediyey khudbadii ugu dheerayd oo dhinacyo badan taabanaysa muujinaysana awoodda uu ku leeyahay xukuumadda madaxweyne biixi isago oo ballan qaaday tanaasul kasta oo xukuumadda madaxweyne biixi ay u samayn karto wadajirka ah iyo sida oo kale qarannimada jamhuuriyadda somalilan inay diyaaru yihiin ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada lasoodeg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto apblicathonka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaaloorhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed